الله وعن دعوه يا لكوس ودواده برنامج كان ما انت وحين كوس وقادنينا دغالك غزه اسكو رمادي علوس يدو قيمه بان ايا لو سو رميا اني كسودان امريكا غزه عفيانك القسام ابو عبيده او شاعيه ان ميد كامله بحابيستي اسرائيليين تا اي غزه اي كو هيين او غيريودي هذا ما حيت هي سببته فافهين دهراده ايان ايدي كغه هينا غوتوي كالقسام كوربخيي ويرهدي اوو دنبيه اي اي لبيكسدان عيدك اسرائيل وحا كميده تانجيل لغوبي عسكر دمشي داو لو غيستي اي قراحيو اسرائيل هي سو بندقتي عسكر كغيريوتي هاولغلكي كدعاي دانتا قلبيد اي دولكا فلسطينيين تا اي خوغا كو هايسبتو سيدو كلي اسرائيل وحي كهادشاي هشيس كحب جوجنتا قودوبدي حماس اي سو غوبسي ارمهان او فافاسن اي قودوبا كلي ايان برنامج كان إنه كم سوى جبناهنا. أنا كم حسنت هاي دعوشة برنامجك. وحين كم لعبنا جزء. إن عفريما هرئ دجال كهدي أين أجنو. قتوي كعزدين القسام. جرب كهويسن إيه حماس. أي ورا يعصو صارن. وحين كشيجن إن كونفورت عسبتال كالشفة مجالدة قزاء كوب يكسدن. إذا ما إسرائيلينا. وحنا يشيجن إن أي كوب جبين هكاسي. متكم إذا جديد كعيدا كذابرة يجو أديك سنية. قريقة الياسين بقول يشان قرب كان لغيرده سيدو كلا واحد شيئين إسلا آقاسي إني كوكوبين سدح تانجي او إليهين عيدة كإسرائيل قارها نوع أميركافها ليده واحد شيئين إن المشيئ داو عيوغيستين عيدة كإسرائيل سيدو كلا القسام واحد شيئين إني قوتوني كودا أي كبربوريين عيدة ما إسرائيلينا وكسونا قوب كودو عسبتال كالشفة يوغو شيئين إني كوكراعين هو بييال القسام سيدو كلا واحد شيئتي إن قيبة كلا وكمي ده وقويق أمريكا غزة اسكوه رمادية اي كلا قلين عيدك إسرائيل سيدو اي قرد ويتشيئين وحي نصو صعطة فيينكا قوتيك القسام أبو عبيدة وكهلي جيريدة ميت كمي ده محابيستي اي قعنتكو هايين لكن وحي نقيقين ورار قرد ويتصوبحي وكو آدن قضب إسرائيل اي سيو قبسي وأهشرورها دقال كان لقود جو جنكرو يقولوا وحيك بجوابي سو قدبادي هوري اي اسو قدين اي حماس حدوا تلفشن كالجزيرة اي اوحا او شاقي ان او هلي نقل كمي ده جوابتي اسرائيل او قدسي ارقادة ودا حاجوت كوالا بحنا قدبادان كمي ده وانتا قدي هاب اسرائيل وحي ديدي دقالك اني جوجيسو عيدا كان وحي تري مصاري دونو سودو كالي قدبك كو سابسان ان دادك فلسطينيين تا دمام بقريوه دا يكسو اللافتان وحي شاكتاني او قشا هاي او كليا maalintii 2000 inay guriyooda ku soo laaftaan iyadoo arintaas la sameyn doono laba asbuuc kadib marka xabajojinta dhaqan gasho Israa'il soo kala waxay dalbatay in la sii daayo 40 maxabiista ka tirsan oo aan loo kala saarin hal qayb yaani markii hore xabaas waxay qabtay 40 kaas qof inay noqonayaan haweenka dadka waayeelka ah iyo dadka xanuunsan laakiin Israa'il waxay leedahay وين لك لا سعرين وأفرت قفل سودايا معناها سراكيش يعيدك إلى سودايا حتى أيها كمدة يقولي برقة قدو بدك لو حكمة دي إسرائيل سوجي دي سي إن أي دي دي إن حماس أي كوري جسو محابستا كو حكما صدوك السنة سيدوك لكو كو حكما حبس دائنك أي واحد شيكت لوك فلسطينيت إن سجوبي كريم أو أي تاي إلا مصافريو بمان أرمها المركبة كالعيقو وحي أمو قلان إسرائيل إي حماس إنك الجوبان labo aan meel oo adu kala durugsan hadaba xamaas waxay ku jawaabtay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa soo tuurtay war ay ku sheegayso in ay kasoo xigtay masuul sare oo ka tirsan ururka xamaas oo sheegaya in mowqifka iyo shuruudaha kasoo baxay Israa'il oo ay u gudbisay ergada wada xajoodka ee Doha inay yihiin kuwa aan inaba haba yaraatay macquul ahayn isla markaana meel kala durugsan ay joogan xamaas waxay sheegaysaa sida AFP ay leedahay Israa'il waxay ku eedeenaysaa Hamas in wax lagu eedeenayaa waa Israa'il Hamas baa ku eedeenaysa in ay doonayso in ay arintan fogaayso isla markaana ay sadaacad ka ahayn wada hadalada iyo qorshaha socda Hamas waxa ay sheegtay in isla waxba iska bedelayn mowqifka ay ka qabaan wada xajoodka iyo qodobadii hore ay soo gudbiyeen sidoo kale waxay sheegeen in mar horeba ay soo bandhigeen qodobbo markaas suurtagal ama macquul ah taas waxay yiraahdeen ma ahan in loo qaato inaynu jilicsanahay laakiin waxaynu doonayn inaan tusno ergowda xajoodka in markaasi dhinacyo badan aynu ka tanaasuli karno laakiin xamaas waxay leedahay qodobadii aynu soo gudbinay ee ugu dambeeyay ma ahan
kuwa gurgurtan aynu ka galeyno lama oga marka xaaladu sidee noqon karto iyo wax iman kara Israa'il saacada ka hor arintaas ay ka soo yeertay marka macnaheedu waxa mooda in uusan dhawayn in heshiiskan labada qodob ugu adagna waxay tahay dagaalka gabi ahaanba in la joojiyo iyo in Israa'il ciidan ka dhacay la baxdo Israa'il hadda marka way diid waxa kale waa laga wada hadli kara dadkan xilliga soo laabanaya yani maxabista la soo deynayay laakin labadaas qodob waa labada qodob ee ugu adag Hamas oo aysan ka tanaasulayn marka waxa uu muuqataa dagaalka inuu sii socon doono in cid in la buurtana markaas ay noqon karto xalayna waxaan ogeyn xogeyaha buuraha dibadda wadanka Mareykanka Anthony Blinken oo Israa'il u sheegaya oo leh inta aad ku sii dheerata in ay sii joogtaan Mareyka Qasa waxay ka sii dhigantahay in halkaasi aad dhibaato kala sii kulmi kartaan marka qodobkaasna halkaas aynu kaga baxno waaye shalay wararkana waxa ku jirtay daanta galbeed in hawlgal oo ka dhacay wariib arinta la yaab kale waxay ahayd hal nin oo ka mid ah kooxaha iska caabinta falastiiniinta ayaa muddo 7 saacadood aan ku celiyay 7 saacadood wuxuu la dagaalamay ciidamada Israa'iiliyeed ilaa markii dambe intii loo yeeray diyaaradaha qomaatiga u kaca ninkaas markii dambe la dilay wariib ninkan ma ahayn nin hore uga tirsanaa kooxaha iska caabinta falastiiniinta laakiin wuxuu ka tirsanaa booliska iyo ciidamada amaanka ee maamulka falastiiniinta ee daanta galbeed wariibku wuxuu ahaa nin reer leh oo xaasil ah waxaana la sheegay ninkan inuu ka carooday dhibaatada lagu hayo dadka falastiiniinta kadibna qorigiisa u qaatay kadibna uu weeraray baabuur yar oo basaska yar yar oo israa'iiliyeedu ay saarnaayeen kadibna ciidanka israa'iiliyeed ayaa dagaal la galay ninkan ilaa markii dambe 7 saacadood kadib ninkan diyaaradda helikopterada ay dileen haddaba militariga Israa'iil ay waxay xaqiijinayaan in sarkaal kamida ciidankooda ku dhintay hawlgalkaas mid kalena wali uu dhaawaciisu yahay dhaawac aad u daran waxaana la sheegay hawlgalka inuu ka dhacay deegaan kale yiraahdo Diyar Bazi oo ku dhow magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee la haysto waye dhanka qasaha deena dib ugu laabano aan goor dhawayta waxa war soo saaray afayeenka guutooyinka Al-Qassam Abu Ubayda waxa uu sheegay in nin kamida maxabiista Israa'iiliyeed ee gacanta ku hayeen uu geeriyooday ninkan oo 34 jir ah ayaa waxa la sheegay in uu geeriyooday cuntalaan iyo daawalaan Abu Ubayda marka wuxuu leeyahay hore ayayna waxayn u sheegnay ugana dignay dhibaato inay soo gaari karto maxabiistan ayna gacanta ku hayno xaaladoodan ay sii xumaanayso cuntalaan ay haysato daawalaan ay haysato hadalka marka xeelariyaashu waxay leeyihiin waxa lagu soo aadiyay xilli wada hadalladu ay cakirin yihiin iyo wada xajoodka isdhaafsiga maxabiista iyo joojinta dagaalka Hamas marka mar walba oo arintu ay cakirin tahay warbay soo tuureysa warkaasi yaa lagu talagalay dadka Israa'iiliyeed gaar ahaan dadka ehelkooda lagu haysto Mareyka Qasa waana kuwii banaan baxayay xalay iyo maanta ilaa iyo shalay waliba ra-iisul wasaaraha gurigiisa ku banaan baxayay marka fariintan waxa la leeyahay waa fariin xilligeeda lagu soo beegay nimankana waxay sheegaan waxba ka jira la leeyahay waxa ugu jira guutooyinka Al-Qassam dadkii xitaa Israa'iiliyeed waxa la leeyahay mararka qaarkood warka ay sheegaan Hamas waxay kaga kalsoon yihiin warka ay sheegaan siyaasiyiintood waaye intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa.